kulanti wacan saxibayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah isbahaysiga soomaaliya masar iyo eritreya oo la sheegay in uusan sii jiri doonin maxay tahay sababta madaxweyne xasan sheekh oo lagu eedeeyey qaabka uu u wajahay siyaasada arrimaha dibadda fashilka qorshihii villa soomaaliya iyo kulammada mucaaradka oo bilowday ayaan saxibayaal warkan ku falanqeeyn doona qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ku horreynay hisbaysiga soomaaliya masar iyo eritrea ayaa la sheegay inuu sii jiri doonin iyadoo sababta lagu sheegayo in dowladda dhexe ay ku fududaatay isku dhiibidda eritrea iyo masar taasoo la aaminsan yahay xurgufta siyaasadeed ee kala dhexaysa etoobiya waxaana madaxweyne xassheekh maxamuud iyo dowladii sicad loogu sheegay in uu ku fuudaaday in arrimahaas uu hore usii qaado soomaaliya oo dhinaca e saartay <Statik> masar iyo eritrea ayaa dhowaan wuxuu shir saddex geesooda ugu soo dhammaaday magaalada asmara ee dalka eritreea madaxweynayaasha dalalka soomaaliya masar iyo eritrea ayaa shirkaasi ku gaaray go'aanka isbeysi cusub oo ay yeeshaan saddexda dal iyadoo marki hore la dhisayo guddi saddex geesood ah oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda ee sadexda dal si loo dargeliyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhinacyadan xulifaysiga soomaaliya ee masar iyo eritrela ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasi a marayso xiisada dalalkan kala dhexaysa etoobiya gaar ahaan soomaaliya oo si weyn usii kala fogaadeen kadib markii ay dhisababo heshiis la gaartay somalilan kaasi oo dhabbaha u xaaraya damaca guracan ee etoobiya ku doonayso badda soomaaliyeed isbaysigan ayaa waxaa durbo ka dhashay su-aalo culus iyada oo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda soomaaliya ambasor axmed ciise cawad uu sheegay inuusan wax badan sii jiri doonin xiriirka xulifaysiga ah ee soomaaliya ay la yeelatay dalalkan cawad ayaa ku tilmaamay isbayaysigan mid ay kudidegtay soomaaliya isagoo ku dooday inaysan xilligan jirin wax sababa ahow soomaaliya ukalifaya in ay isbayasi weyn la yeelato masar iyo eritrea annagu waxaanu rabnaa inaan helno maamul dimuquraadiya ho tallada dadku ee leeyahay oo dadka xuquuqdooda loo ilaaliyo oo daris wanaag adduunka kula dhaqanta maser iyo eritrea waa dalal ay ka taliyaan hogaamiyyaal kaliga talisyo ah oo dadkooda cunaha ku dhegan ayuu yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda soomaaliya sidoo kale wuxuu tilmaamay in xihiirka soomaaliya e eritrea iyo masar uu yahay mid aan eetarmi et doonin isla markaana uu ku xidhan yahay xiriirka dalalkan iyo etoobiya sida uu noqon doono isagoo hoosta ka xariiqay in danaha masar iyo eritrea kala dhexeeya etoobiya ay ka xoogan yihiin danaha kala dhexeeya soomaaliya madaxweynaha soomaaliya waa in u xoogga saaraa midnimada gudaha dalka halkii uu dalalkan aan danaha weyn ku lahayn soomaaliya uu xiriir la samayn lahaa ayuu yidhi ambasor cawad oo talooyinkan usoo jeediyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo isaguo sbaisi iyo heshiis milatari oo xooggan kula jira dowladaha masar iyo eritreea soomaaliya waxay markan u muuqataa in qalqal weyne ka abuurtay gobolka isla markaana isbaysigan cusub ee hadda gobolka laga abuurayo uu hurduwaa ku riday hogaamiyaha dalka eritrea asia waad etoobiya abiy axmed oo isaguo si weyn ee u naawulayay in uu qaato qeyb ka mida biyaha soomaaliya etoobiya waxay ishayaan masar iyo eritrea iyo sidoo kale ee suudan arrimaha ugu waaweynna wuxuu ka taagan yahay biyoxireenka webiga nail blue oo wadbadan ay isku hayaan haddiise eh ertray laga saaro oo iyadoo xuduud ay isku hayaan etoobiya masar iyo suudan labada dhinac waxay si weyn u hayaan etoobiya oo webiga blue nil biyo xireen weyn ku samaysay muranka waxaa udub dhexaad u ah qorshaha lagu buuxinayo biyo xireenka iyadoo masar ay ka baqayso in mashruuc oo etoobiya u suurto gelin doono inay maamusho biyaha webiga ugu dheera afrika xarumaha korontada laga dhaliyo biyaha uma baahna biyo balse sida degdega ah ee ay etoobiya u buuxineyso keydka biyo xireenka ayaa saameyn doona habsamay socodka biyaha webiga buuxinta keydka biyo xireenka oo lagu wado in qodistiisa uu noqdo dad todaata afar bilyan ee qubic miter waxaa yaraanaya saameynta heerka qulqulka webiga ay arrintaas ku yeelanayso etoobiya ayaa dooneysa in dhismaha biyo xireenka ay kusoo afjarto lix sano gudahood sida ay sheegta sanadki lkukii wasiirka biyaha etoobiya ee zaleshi bakele ayaa sheegay sebteembar l kon sagaal tobankii in dalkiisu uu qorshaynayo inuu dejiyo arrintan ku saabsan biyoxireenka nail balse masar ayaa soo jeedisay xilligaasi in xilli dheer ay qaadato buuxinta biyo xireenka si aysan hoos ugu dhicin biyaha webiga gaar ahaana markaay socoto wejiga hore ee buuxinta wadahadallo udhexeeyey masar suudan iyo etoobiya oo kusaabsan biyo xireenkan ayaa mila dheli waayey in ka badan afar sano maraykanka ayaana soo farageliyey oo isku dayay inuu dhedhexaadiyo hase yeeshee kuma guulaysan in xal laga gaaro kadib wadahadalo dhacay lobo kulaatankii maser zeleshi ayaa masar ku eedeeyey inaysan doonaynin in heshiis la gaaro waana sababta keentay inuu qarxo khilaafka culus ee siyaasadeed ee maanta ka dhex taagan dalalka etoobiya iyo masar sidaas darteedna masar ay iskaashi iyo xiriir weyn ula soo sameysay dowladda federaalk soomaaliya maadaama cadowgaaga cadowgiisu u saaxiibkaa noqonayo taasina ay ka jawaabayso maser nu muuqato in durbe ay bilaabatay ee qalqalka etoobiya kadib xiriirka sraysiga iyo sidoo kale iskaashiga militari ee dalalka soomaaliya masar iyo etoobiya taasina waxaay muujisay heerka etoobiya aysan ku qanacsanayn in xiriirkan uu sii socdo iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto ee qorshaha waddankeeda dhanka amniga iyo dhaqaalaha intaba sidoo kale xaaladaa ayay mar kale umuuqataa inay isbedeleyso waxaana ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale isbaysigiisaba lagu eedeeyey in gobolka xaalad kale ay ka hurinayaan xasan sheekh maxamuud ayaa tiro dhowr jeerah kula laabtay waddanka eritrea waa mid ka mid a saddexda dal ee ugu badan ee u safray muddo xileedkiisa cusub labada kale waa kenya iyo imaaraadka dalkan yar ee nidaamka ligitaliskaa uo ka jiro e eritrea la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa dabalka uu siyaasad ahaan horay si adag ugu naqdiyey madaxweynaha soomaaliya xasa sheekh maxamuud laakiin maanta waxay ula muuqataa goob mudnaan badan leh markii aad xukunka raadinaysid iyo markii aad masuliyada iskuhadalmasliaisku hadal maahan isku fikir iyo isku go'aana ma noqon kartid sidaas awgeed xasan sheekh maanta xukunka haysta aad laguma xisaabin karo dawdiisa kursidoonka markii aan usoo laabanno maanta iyo eritreya waxaa jira saddex qodob oo ay eritreeya maanta muhiim ugu tahay soomaaliya midda koowaad dhismaha ciidanka dal ku ogol in uu ku siiyo garab ciidan adigaoo argixiso ku haysato oo soo kabashana ku jira ma diidii kartid eritre ayaa waxay hadda ku jirtaa ama lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid ah dalka bixiya tababarka ugu sarreeya ee xagga ciidanka marka laga hadlayo daalka ku yaala qaaradda afrika horay dawladii farmaajo ilaa shan kun oo askari oo noucyo kala duwan isugu jiray ayay tababar siisay xasan sheekh isna hadda ciidan ayay muddo xiliidkiisa cusub u diyaarinayaan garabkaas ciidan ee aan danta gaarka ah ay ku hos jirin waa lagu xallin karaa eritrea colaadda iyaga iyo itoobiya maadaamaay is hayaan labada wadan ee eritrea iyo etoobiya waxa ay dowladda soomaaliya ku qasban tahay inay xiriir fiican la yeelato asmara si goodoon siyaaseed loo dareensiiyo ee dhisooba marka laga hadlayo xiisada etoobiya iyo soomaaliya madaxweyne xassheekh wa uu ku qasban yahay inuu la saaxiibo ama soo dhaweyso dal walba oo diidan etoobiya saddex shaxda isbaysiga saddex geesoodka ah hogaamiyaha eritrea fuwarki oo ka mid a madaxda ugu muddada xeeleedka dheer caalamka ee maanta ayaa muddooyinkan ku mashquulsanaa in uu dhiso isbeysdex geesood ah oo ka kooban soomaaliya masar iyo eritrea kuwaas isku aragti ah iyo isku dan ka noqonaya xaalada gobolka gaar ahaan diidmada damaca isballaarinta ee etoobia etoobiya io masar waxay isku hayaan kiiska biyo xireenka iyo sidoo kale obiga naile eritrea etoobiana waxay isku hayaan dhul iyo damac bad soomaaliya yo etoobiyana waxay isku hayaan dad iyo dhul maantana waxay xiisadoodu ku qotontaa damaca badeed ee etoobia madaxda saddexdan dal ayaa doonaya ina ku midoobaan guud ahaan arrimaha gobolka gaar ahaan in la joojiyo etoobiya dhul ballaarsiga ay waddo marka saddexdan arrimooda laisu geeyo madaxweyne xasheekh wuxuu u muuqdaa in uu ku saxan yahay in uu kar usoo qaado cilaaqaadka eritrea oo ay bilowday dowladii hore ee maxamed cabdilaahi farmaajo mucaaladka soomaaliya qaar waxay minsan yihiin af warqi uu aragti keliyitirisnimaha ku talaalayo xasheekh maxamuud laakiin soomaaliyada maamulada iyo qabiilada o u kala degan qofna xoog kuma qabsan karo ay leeyihiin daga falanqeeya siyaasada saaxibayaal waanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaalada wadanka ah nabadgelyo